dugsiga 1-30 ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo kordhiyay dhisma cusub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Faisal Kacaan. Talagalay hablaha oo iyagana dhismahoodii hadda uu inoo dhamaaday. Waxay ahayd dabayaaqadii 2015-kii markii wafdi ka socda hay'adda SOS oo nooga yimid Denmark aanu keenay halkan. Waqtigaasi iskuulka waxaa ka muuqday burbur fara badan. Waxay wasaaradda waxbarashadu ka rartay dad barakacayaala oo loo dib u dejin loogu sameeyay Hargeysa. Waxaa dhex yaalay burburkii ka haray dhismaha, waxaa dhex yaalay jiingadihii ka dumay, waxaa ku samaysnaa dilaac fara badan iskuulka, waxaa dhex yaalay qashin aad iyo aad u fara badan. Laakiin nasiib wanaag, waqtigaasi waxaanu ku ballannay oo aanu isla qaadanay inuu iskuulkan u baahan yahay dhisme. Waxaan xasuustaa waxaanu shir la galay maamulka iskuulka, macallimiinta, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood waxaanu isla qaadanay inuu iskuulkani u baahan yahay dib u dhis, iyo sidoo kale in ardaydii iskuulkan dhigan jirtay ay hadda joogaan mustaqbalkana.